kulan iyo madaxweynaha iyo ciidanka iyo dhammaan runtii soo dhoweyn aan la ilmaami karin iyo xilkasnimo iyo sidii ay inoo soo dhoweeyeen aad adaan u mahadelinayna mahad ilaahay iska leh runtii madaxweyneyaasha saaxiibada ee dhammaantood waa salaama wasiirada iyo dhabaanada iyo marti sharafta kale iyo sanatarada iyo dhabaanada dowladda federaalka dhammaantood waa salaama salaan kadib runtii aad aadaan u mahadelinayna soo dhoweynta waa mid inaan aad iyo aad ugu celcelin doono waa sidaas uduubeysan oo walaalnimada leh aadaan naga mahadcelinaynaa shirkanina shir markii horeba wuxuu ahaa in ummadda soomaaliyeed maadaama muddo badan dowlad sentraala lagu soo dhaqmay waqtiyadan dhow markii dhibaatooyinkii badnaa la arkay in federaal la qaato la go-aansaday federaalkii marka wax kastoo bilowgu waa dhibaatiisay leeyihiin marka muddo hadda afar sano dowlad u dambeysay waxaa lagu howlanaa sidii federaalismka loo dhammaystiri lahaa oo maamulada loo dhisi lahaa runtii maamuladii waa la dhisay oo alxamdulilaah nabaddana ilaahay aan ka sugaynaa runtii aad aadaan u mahadcelinaynaa amisom iyo ciidanka milatariga iyo booliiska iyo kan maamulada dadaalka ay ka wadaan kuwa dowladiidka inay dalku ay ka safeeyaan runtii aadaan naga mahadcelinaynaa dadaal badan waa jiraa laakiin maamuladii ilaa hadda jidadkii waa ka xiran yihiin soomaaliya maanta xaaladeeda waa si loognaa tuulo tuulo gudbi karto aad iyo aad ay u yartahay marka maamulada sida farba farta hegtaa lagu kabaa sida deriska ay u yihiin in mar walba loo tashado oo lays arko oo sidii jidadka loo furi lahaa oo kuwa dowladiidka looga safayn lahaa in laga wada hadlo runtii wax laga maarmaana waaye haddana maadaama ay bilow layahay dowladdii dhexe iyo maamuladii awooduhu sida hadda uu sheegay doctor maxamed cabdiweli maxamed cali in awooduhu naftigooda meelaha qaarkood ay sheeki kaga jiraan marka in aada loo wada hadlo oo is-aragga uu bato lagana dadaalo si allaale sida laysku fahamsiin lahaa oo federaalismkuna hor u hirgelin lahaa annaga federaalka runtii waxaan aaminsannahay in afkan inta laga sheego ku dhaqankiisinu aad iyo aad u yaryahay marka dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa federaalaan nahay inaan federaalka ku dhaqanno sidaasaana haddii federaalka lagu dhaqmo oo layska ogolaado markaasaa dhibaatada laga bixi karaa laakiin haddii federaalismku inta afkana laga sheego laguna dhaqmi waayo dhibaatay noqonaysaa marka waxyaalaha laysugu yimid hadda in sidii nabadda loo sugi lahaa dhibaatada looga bixi lahaa federaalismka loo hirgelin lahaa ummadda soomaaliyeed way soo sahmisay in aanan dowlad keliya dowlad dhexe keligeed in lagu dhaqmo waa soo aragnay arrintii iyada ah meelihii ugu ficnaa inta gaarnay ayaan gadaal usoo noqonay marka inaanan hadda ku tegi karin ayaa muuqata marka inaan dowlad sentraala keligeed meeshaan rabno inaan ku tegi karin saas darteed ummadda soomaaliyeed markay dhibaato badan ay fiirisay waxay go-aansatay inay federaal qaadato federaalkii dhismihiisii si kastaa laysku jijiido hadda waa laysku fahmay maamuladii maanta waa dhisan yihiin marka siday ku shaqayn lahaayeen ee amniga u sugi lahaayeen ee nabaddana u hantii lahaayeen ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogteen ay u gaarsiin lahaayeen dowladnimada ilaa iyo gobol iyo tuulo iyo degmo iyo meel walba siay u gaarsiin lahaayeen ay maamuladu ku howlan yihiin marka waxaan rajaynaynaa inay dowladda dhexe ay saas noola fahamto oo caalamka iyo ummadda soomaaliyeedna ay saas noola fahmaan ninkii xil qaaday eed qaadaa layidhi marka inay maamuladu madaxdooda inta xilka iyo eedana qaadaan haddana habkay u shaqayn lahaayeen ay gacmaha ka xirmaan oo qaanuunkii iyo sharciyaddii annaga aan lahayn iyo constitutionkii aanan lagu dhaqmin runtii dhibaato weyna nagu tahay sidaas darteed waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir oo ifiya sidii soomaaliya ay dhibaatada uga bixi lahayd oo tilmaamo sidii soomaaliya nabaddeeda iyo dowladnimadeed usoo noqon lahayd federaalismkana uu hirgeli lahaa haddii federaalismka uu hirgelo ummadda soomaaliyeed waa waxa ay qaadatay ay ka fikirtay ee dareenkeeda tusay inay nabad ku keeni karto marka taasaan nabadda ku gaari karnaa waxaan rajaynaynaa in ilaahay nabadna siiyo inuu dhibaatadan ilaahay naga saaro waxaan rajaynaynaa shirkan shir guula oo taariikha inuu noqdo reer kismaayeena ay u noqoto maalintii ay shirkan la qabtay dhibaatadii in laga baxay inay u noqoto ayagana dhibaatadii ay nala maceen iyo soo dhaweynteedii iyo qorax taagnaashahoodii uu noqdo mid ay ummadda soomaaliyeed iyo caalamkaba ay u acayaan marka waxaan aada iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta aad iyo aad aan u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa shirka inuu guul noqdo waxaana ku baaqaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta oo joogto sidii cadowgan dowladiidka oo dadka dhibaateeyey oo ummaddu xabsi kor ka furan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta oo joogto ama ha is ogaato ma is ogaan xabsi ay ku jirta xabsi kor ka furan ku jira marka
sida ummada habsiga loogu bixin lahaa laga wada shaqeeyo caalamka inuu gacanta siga rajayn aad ayaan mahadsantiin salaam alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.